سياسي عبد القادر علي يوسي او كميدا سياسيين تسوماليلاند تلفزيون كيستار كره هادلي مغالده هرغيسا ايا waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeed u dhaxeeya xisbiyada iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland isagoo soo dhaweeyay ugu dida isku xilsaartay sidii ay isugu soo dhaweey lahaayeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka سياسي عبد القادر علي يوسي او ka hadlaya ayaa waxa uu yiri duunka u dambeeyay muranka ka dhaxeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waa la socotay bal arintaas si aad u aragtaa ka siyaasadahan بسم الله الرحمن الرحيم ورتا ارنتاس waxaan arkaa in mushkilad wallahi iyo khilaaf horle oo inagu ku hore ku soo biiray baan arkaa in marka ugu horeysa waxaan doonayaa halkan inaan soo jeediyo in la shaqeeyo gudida xilkeed isu xilqaantay ee ka kooban culimada abwaanada iyo ganacsatada waxaan soo jeedinayaa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba in gudida iska soo xilqaantay la shaqeeyo asxaabta waxaan leeyahay runtii khilaaf kan imka soo noqnoqday iyo doorashadan imka dub u dhacday iyo muddo kororsigan qayb ba ku leedihiin waayo laba sanadood ba janis haysateen aa ku lumiseen aad taageerayaal fara badan ku karbsan ku kasban kareyseen oo dadka ku kasban kareyseen oo aa ku khasbi kareyseen golayaashan iyo xukuumadda inay doorasho dhacdo kanaga hortagi kareyseen tan maanta dhacday janiska waa lumisiyo ma leeyahay waxaana lumiseen marka ka baydheen haddaa tiin xisaabtii siyaasadda in marka ka baydheen waddadii dimuqraadiyadda ee loo aasaasay xisaabta ee ahayd in dimuqraadiyad lagu gaaro qabyaaladana lagaga waxa marka waddada ka leexateen ayaa janiska siisan baad leeyahay dadka maanta halka marinaya waa taas oo maanta waxay maraysaa ka daro dib u dhalbay maraysaa xubin yar oo commission ka murmaysona ka hadlaysay waa taa ka dhurlufay bay maanta maraysaa waxaan leeyahay xisaabta waxaan u soo jeedinayaa jaaniskiini waa lumiseen haddana istaba qabta oo ummadda ka kasbada cod barnaamijyada u keena iyo waxqabad beryahan dambe waxaad moodaa waxyaabo badan oo lagu sheegsheegayo xagga tigtaatoornimada inay soo baxayso waxaan leeyahay madaxweyne dulqaadka badi cadaalad samee la tashigana badi baan leeyahay waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa dadka marka maahmaahba waxay tidhaahdaa yacnii dadku waa caqli keliyaale laba caqliile iyo saddex caqliile baa layidhi caqli keliyaale waad qofka yidhaahda adigun baa saxan ee waane kasta iyo talo kastoo la siiya diida weyana garmara laba caqliilena waa sida ummadda u badanta waa kuwa luminaadan khadaa'uun wayuxibullahu khadaa'uuna tawaabiin waa kuwa markay khaldamaan soo noqda waa laba caqliile saddex caqliile maanta waddankeena kuma jiro waana yacnii qofka haddii dhakada lagaga xaaro yidhaahda war waxaan muxaarub ahaa caloosheennu ku jira ee waa cuntadaynu cunay imanka weeyaan waxaan leeyahay madaxweyne taasaa lagaga baahan yahay lagagama baahna yacnii sida nimka kaasoo sababbaxbaxaysa iyo xadhigan furaaha badan leh looma baahna ban le waxaan lagaaga baahan yahay inaad taladana ballaarsatood badsato la tashigana aad badiso dulqaad badanna aad samayso ayaa lagaaga baahan yahay baan leeyahay insta kale siyaasi cabdiqaadir cali oobsi uu hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu farin u diray xildhibaanada ogolayaasha wakiilada iyo guurtida isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi baarlamaanka waxaan leeyahay niman yahow ilaahay ka cabsada cuquubo inaydu ku filan waa qaadateen ummaddan in badan baa soo hor fadhideen shan sanadood baa laydu doortay labaatan sano ku dhowaad baa maraysaan waxaan leeyahay intaa wixii ka badan ummaddu ma yeelayso inkaarta ummaddu waxay leedahay karaamay leedahay inkaarta ummadda u tudhabaan leeyahay oo iska ilaaliya xadiis ba wuxuu ku sugan ittaquu dacwata almadluum war iska ilaaliya dacwada dadka la dulmay iska ilaaliya soomaaliduna waxay ku mahmahdaa saddexda mutaxan iska ilaaliya baa layidhi isha iyo farta iyo carabka waxaan leeyahay saddexdiiba maanta waydu ku godan yihiin war saddexdaa idinkoo u turanaya ha macaansanina kursigan yar iyo mushaharkan yar ha macaansaninee ummadda jaaniska siiya dad idinka khayr badan idinka aqoon badan idinka yacnii da' yar oo dhallinyaro ah ayaa maaragtay tuban oo jaaniska u baahan in la siiyo dalka iyo dadkana wax badan kusoo kordhin lahaa wax u qaban lahaa waxaan leeyahay baarlamaanka alla ka cabsada cuquba intaas idinku filane ha sii kordhisin inkaarta ummadda baan leeyahay intaas idinku filane maanta waxay ahayd inaad tidhaahdaan waar wixii aanu soo qaban karin inay soo qabanin intaanu soo joognay inay soo joognayo ummadday u tashada oo dadka jaaniska siisan bay ahayd
laakiin kama eegayn in muddo kordhintan dambe ayaan leeyahay baarlamaanka taasan leeyahay gabagabadii siyaasi Cabdul Qadir Cali Oosiy ayaa waxa uu shacabka Soomaaliland ugu baaqay inaanay hab qabyaaladaysan waxba aanay ku soo dooranin isugu fariin u diray shacabka Soomaaliland waxa uu wariyay shacabka waxaan leeyahay waxaydan dhitaysan maydan dhamin baan leeyahay hadaa dacar beeratan xaku taala gelinay inaad cinab goosataan baan idin leeyahay bal iskaba dayaa inaad dacartii goosataan aad beeratana waxa laga yaabaa mid ka dar inaad beeratano aad in dhukaalba goosataan baa laga yaabaa waxaan leeyahay inta xaaladiinu sidan tahay ama miqyaaskiina aad wax ku yani cabiraysaan ama wax ku dooranaysaan ay qabyaalo tahay hasugina in horumar iyo meel wanaagsan aad gaadhaan bal waxaad sugtaan karbaashkii si aad barmid ka daran sugamaan leeyahay shacabkana saasan leeyahay waxaan leeyahay bedela qabyaaladan iyo waxaana wax ku dooranaysaan oo qofka markaa dooranaysaan eega dadnimadiisa iyo diintiisa iyo aaminnimadiisa u eega maan leeyahay shacabkana intaasan leeyahay xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa